صباح وناكسن محا عصب صباح وناكسن أخبار توقو مهينساني وأولولها تلال كعودر قدبايشة أو أي قبن قابسي وسهرة عافي ماتك لقب اللابو سديد يلاباتن كابريل لا يكو دمي لباكن سغالي يطبال وأولولة قارة أولو سعودو كنين كفتمين أيغا يكن غوريان مدبايشي با مركلي ولاشي قطرت فافي دعودر قدبايشة ولي آد بيوس الرئيسة ودن كيلا قدها صوماليا ololaha wuxuu ka dhici doonaa degmooyin gaar ah oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ololaha waxaa loogu talagalay inuu ka ilaaliyo caruurta cuuryaanimo sidee loo qabanayaa ololahan laga bilaabo 28ka abril ilaa 10ka may 2019 talaal bixiyaasha waxa ay booqan doonaan guryaha magaalooyinka meelaha baadiyaha gaar ahaan xirooyinka barakacayaasha si ay u siiyaan caruurta daadoodu ay ka yartahay 5 sano loo dhib oo talaalka dabeysha kaniinka fatimineega caruurta daadoodu u dhaxayso 1-5 sano iyo kan gooryaanka caruurta daadoodu u dhaxayso 2-5 sano dhammaan caruurta la talaalay waxaa laga calaamadeyn doonaa farta halka guryaha la booqdana la calaamadeyn doono dhammaan talaalku waa lacag la'aan caruurta daadoodu ay ka yartahay 5 sano ee aan helin talaalka inta lagu guda jiro maalmaha ololaha talaalka waxaa la geyn doonaa xarunta caafimaad ee ugu dhow si loo talaalo xasuusnow dhammaan caruurta daadoodu ay ka yartahay 1 sano waa loo sii wadaa si ay u dhammaystaan talaalkooda caadiga ee xarunta caafimaad ee ugu dhow si looga ilaaliyo caruurta cuuryaanimo iyo cudurrada dilaaga ah.